madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dardaaran siiyay xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan ka soo gudbay ansixinta golaha wakiilada oo maanta hortiisa lagu dhaariyay. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee maanta madaxweynaha hortiisa yimi, saddex ka mid ahna uu halkaasi ku dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynuhu waxa uu ku adkeeyey in hawshooda qaran ay u gutaan si xilkasnimiyo dadaal ku jiro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ugu horreyn xubnaha la ansixiyay Komishanka Doorashooyinka ku adkeeyey inay gudahooda ka muujiyaan midnimo iyo mas-uuliyad wadareed, gudahoodana ay ka samaystaan xeer hoosaadyo ay ku kala baxaan. Marka hore waad rambaryeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhida ay gacanta siisay waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego qorfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaaray inay ku jirto danta qaranka iyo hawlaha socda in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin horyaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lahaa ayaa jid bixinaya dadkoo dhan xalay maanta waxay ku seexdeen waxaa jid bixinaya komishanka baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolka qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay labadiiba idinkii horyaala arrimanka waa idin soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaan waaye aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad dad aan afar qofna ahaataa adigoo socon waa hor maxaa noo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qari tagto haddii reference ma la waayo way safgaran waayaan. Taa ka digtoonaada. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in xubnaha komishanka looga fadhiyo hirgelinta labada doorasho ee ururada iyo ta madaxweynaha oo uu xusay in midda ururadu soo horeyso, waxaana uu yidhi waxa u horreeya laydinka sugaya waanaana ka sugaya amaka doorashada madaxweynaha goorma la gelaya goorma diyaar garoobe erag kale diyaar garoobe qaranku way taas ku haystaa dusheena taalla. Hawsha hadda aad ka gudbtaan waxaa soo haraysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo waqti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbax dagaal bay naga kulan. Waa mar ore lagu jiro dadku culoobayo marka lasoo baxa dadka baa la heshiisiinaya iyadoo intii hore laga basa la buuqayo oo dhaqaale yaraaye ay taageen yara aynu wax ku qabsan lahayn taaba inaga galay ayaa haddana tii kale soo gelaysa. Markaasayn isku arbushweyna cid walba way ku dee buuq badanta, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladda waafaqsan way barteen wadaga arkaya Ingiriiska saddex sano afar sano mid baa la bedelaayo brimeserka oo way yaqaanaan sitan dhaqaalena way u haya dadkuna way u taabaray inagu dhaqaale wahan doorashooyin ku hawl badan aada bay dalka dhiigbaxa weyn waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku culuunaa doorashada kaanbay ka yar si foolxumi nagu culuuna xataa waqti aan ku neefsano oo iyadoo la nastay tii kale galama hayo saasaan isu raaciyay waagi dhaweyto labadii doorashoe hore talaabo wanaagsan bay wixii horena waa la isku geygeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jira xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira laba doorasho inay duliyaa loo qaadaysa mid waa tii xisbiyada markaa saddex xisbi soo saartay maa madaxweynaha la dooranaya ururada cararayaa madaxweynay doonaya ma dhici karta inaa ururado urura sameeya madaxweynaha gudoomiyahaana dib usugaa contextka sharciga maaha. Diiwaangelintu haddaba labada way saameysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka una socoto
shaqaalaha aan u sameyno gobollada la geeyo ay hoos timaado oo si joogto ah u maamushaa. Iminka maxaa dhaca kubisha marka doorasho cadiis dambuu iska nastaa wafreda 2-3 years baan hawl badan qaban kubisha. Marka waxay ahayd inaad samaysaan ofisiyaal ilaa distrigida taga oo shaqaalihiina oo dhaatadiina ururiya oo protective ah security dhaatadiinu ay tahay dee protective dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara. Laakiin mar qura ulaya diiwaangelinta ha galo waa 8 million dollar 8 million baa ku baxama 7 million. Haddana doorashadii baa laoranaya hala galo waa 7 million kale 4 million. Waa security-ga iyo bybarka waraaqa laga shaqeeya intaa idinku baahantihiin. Intaa in lagu kala ku baxaysa oo security-ga ka badan. Dadar yar weyn oo waxba hayn. Abaara iyo qas iyo ku jira. Marka waxaa la idinka doonayaa idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeeya, idinkoo waaye arag u lahayn badan, cilmiga otar meel badan inaad ka fikirtaan. War haddii aynu doorashada dalka lainoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeya, positivekooda loo qaata. Markaas waxaan buuq inaga yaraanaya. Haddii kale intii doorashadu galo waa iskooda mid uun. Marka la galayo waa daqaal iyo qolo iyo buuq. Marka laga baxo waa inta la sii qabajiyo. Waaba routine. Bini aadmuna dee wuxuu qaataa waaye arag uu ka baxa. Ay hub inaad taa xalisaan. Sida aynu heshaan, fishanka dheer ay wataan, anagu wada la shaqeynaa. Gacan buuxa naga helaysa. Hawlaha wixii fudaynaya. Waxay inaan taagu waayeen. Inta ay wada shaqeyn wanaagsan. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.